waxaa hadireen hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaa ujeeddadiisu ay ahayd mid looga hadlayay qaabka loo wajahayo waqtiga kala guurka ah ee dalka uu marayo, maadaama xilligan marxalad siyaasadeed oo aad xasaas u ah ay dalka ka taagan tahay talada odayaasha dhaqankana aan laga marmin marka ay xaaladda halkani soo gaarto. Guddoomiyaha Golaha Odayaasha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Xaan, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay, ayaa isaga iyo xubnihii kale ee hadalka ka daba qaatay waxay isla meel dhigeen in ay rajaynayaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii doorashada waqtiga loogu talagalay ay dhaafto. Saad ogtihiinba shirara, laba shiraa waxay ka dhacday hadda ka hor usamareeb caasimada Galmudug. Shirka koowaad iyo shirka labaadba waa mubaarakaynay, waa taageernay, waxayna ahaayeen kuwa hididiila leh, dadkuna ay u soo dhaweeyeen Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo weliba beesha caalamka. Midka hadda ka socdana oo qaybti saddexaada ama shirki saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto. Waxaan ka rabnaa inay ka yimaadiin ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin, wax u noqon kara xal, wax u noqon kara samatabixin. Waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay, la wada ogol yahay, xilligeedan aan dib uga dhicin. Kursi jeclaysiga iyo shaarka iyo suudka intaa iska daydaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo laisla ogol yahay maalin lagu darin waddanka haloo itiqaado haloo horseedo. Annagu haddaan nahay odayaashii hawiye xamar, waxaan leenahay doorashada waqtigeedii ha ku dhacdo, yaan laga daba marinin. Colaad ma wadno, waxaan marka faraynaa Soomaali inta maamulkeeda ka haysa magac kasta ha lahaadaane inay nabadda nala daadihiyaan annaga aan wadno. Waxaan mar saddexaad faraynaa inta xukuumadda haysa in ay doorasho xaq iyo xalaala u diyaar garoobaan. Waxaan ku baaqaynaa, ku adkaynaynaa carabkeenna in dalku 4 sanaba mar doorasho la qabto oo maanta doorasho wadar ogol ah la qabto. Waxaa damaca ah iyo kuraas jeclaysiga iyo isku adkaynta iyo wax ay soo kordhinayaan laba arko. Markii kulanka uu soo dhammaaday kadib ayaa warbaahinta loo akhriyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan. Kow, odayaashu waxay adkaynayaan in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedada. Labo, in 4 sanaba doorasho dhacdo waa waxa keliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin waddadaas. Saddex, waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka dhuusamareeb 3 si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka, lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka, dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa. 4, waxaan ka digaynaa iskuday kasta oo madaxda dowladdu ku raadinayso muddo kororsi, haddii ay jirto cid ku fakaraysa waqti dheeraysi, waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono, wixii ka dhashana waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa. 5, waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaagooda inta dalku isku filnaansho ka gaarayo. Cumar Maxamed Soomaan, Universal TV, Muqdisho. Kulankan oo ay soo xaadireen hoggaanka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee maanta lagu qabtay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaa ujeeddadiisu ay ahayd mid looga hadlayay qaabka loo wajahayo waqtiga kala guurka ah ee dalka uu marayo, maadaama xilligan marxalad siyaasadeed oo aad xasaas u ah ay dalka ka taagan tahay talada odayaasha dhaqankana aan laga marmin marka ay xaaladda halkani soo gaarto. Guddoomiyaha Golaha Odayaasha Dhaqanka iyo Midnimada Beelaha Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Xaan, oo ugu horeyn kulanka ka hadlay, ayaa isaga iyo xubnihii kale ee hadalka ka daba qaatay waxay isla meel dhigeen in ay rajaynayaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii doorashada waqtiga loogu talagalay ay dhaafto. Saad ogtihiinba shirara,
laba shir waxay ka dhacday hadda ka hor oo samareeb caasimadda galmudug shirka koobaad iyo shirka labaad ba waa mubaarakeynay waa taageernay waxayna ahaayeen kuwa hididiila leh dadkuna ay u soo dhaweeyeen Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo waliba beesha caalamka midka hadda ka socdana oo qaybti saddexaad ama shirki saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto waxaan ka rabnaa inay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin wax u noqon kara xal wax u noqon kara samatabixin waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho loo dhan yahay la wada ogol yahay xilligeedan aan dib uga dhicin kursi jecleysiga iyo shaarka iyo suudka inta iska deeydaan doorasho waqtigeedu ku dhacdo oo laisla ogol yahay maalin lagu darin wadanka haloo toqaado haloo horseedo anagu haddaan nahay odayaashii hawiye xamar waxaan leenahay doorashada waqtigeedu ku dhacdo yaan laga daba marinin colaad ma wadno waxaan marka faraynaa Soomaali inta maamulkeeda ka isa magac kasta halahaadaane inay nabadda nala daadihiyaan annaga aan wadno waxaan mar saddexaad faraynaa inta xukuumadda haysa in ay doorasho xaq iyo xalaal ah u diyaar garoobaan waxaan ku baaqaynaa ku adkeynaynaa carabkeena in dalku 4 sanoba mar doorasho la qabto oo maanta doorasho wadar ogol ah la qabto waxa damaca ah iyo kuraas jecleysiga iyo isku adkeynta iyo wax ay soo kordhinayaan laba arko markii kulanka uu soo dhamaaday kadib ayaa warbaahinta loo aqriyay nuxurka qodobada ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan kow odayaashu waxay adkeynayaan in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedada labo in 4 sanoba doorasho dhacdo waa waxa kaliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin wadadaas saddex waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka dhuusamareeb saddex si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa afar waxaan ka digaynaa isku day kasta oo madaxda dawladdu ku raadinayso muddo kororsi haddii ay jirto cid ku fakaraysa waqti dheeraysi waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono wixii ka dhashana waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa shan waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed waxaana ugu baaqaynaa in ay sii wadaan ama sii wadaan garab istaagooda inta dalku isku filnaasho ka gaarayo عمر محمد صومان يونيفرسال تي في مقدشو كلن كان او اي سو حاضرين هوغان كا دقنكا بيلها سوماليهد مانتا لغو قبتي مغالدا عاصمه دلك مقدشو وها او جيدديسو اي هيد ميد لوغا حدلي قابكا لو وجهايو وقتيغا كلا غوركا اه اي دلكا او مريو مادام حليغان مرحله سياسيهد او اد حساسو اي دلكا كا تاغنت هاي تلدا اودياشا دقنكنا الاغا مرمين ماركا اي حالده هلكني سو غارتو gudoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Soomaaliyeed Maxamed Xasan Xaan oo go horeen kulanka ka hadlay ayaa isaga iyo xubnihii kale ee hadalka ka daba qaatay waxa isla meel dhigeen in ay rajaynayaan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta hadii doorashada waqtiga loogu talagalay ay dhaafto aan saad ogtihiin ba shirara laba shir waxay ka dhacday hadda ka hor oo samareeb caasimadda galmudug shirka koobaad iyo shirka labaad ba waa mubaarakeynay waa taageernay waxayna ahaayeen kuwa hididiila leh dadkuna ay u soo dhaweeyeen Soomaaliyeed meel ay joogaanba iyo waliba beesha caalamka midka hadda ka socdana oo qaybti saddexaad ama shirki saddexaadana waxaan ka rabnaa sidaas oo kaleeto waxaan ka rabnaa inay ka yimaadeen ummadda Soomaaliyeed wax u noqon kara toosin wax u noqon kara xal wax u noqon kara samatabixin waxaan ka rabnaa inay ka timaado doorasho
loo dhan yahay la wada ogol yahay xilligeedan aan dib uga dhicin kursi jacleysiga iyo shaarka iyo suudka inta iska deeydaan doorasho waqtigeedu ku dhacdo oo la isla ogol yahay maalin lagu darin wadanka haloo toqaado haloo horseedo anagu hadaan nahay odayaashi hawiye xamar waxaan leenahay doorashada waqtigeedu ku dhacdo yaan laga daba marinin colaad ma wadno waxaan marka faraynaa Soomaali inta maamulkeeda ka haysa magac kasta hala haadaane inay nabadda nala daadihiyaan annaga aan wadno waxaan mar saddexaad faraynaa inta xukuumadda haysa in ay doorasho xaq iyo xalaal ah u diyaar garoobaan waxaan ku baaqaynaa ku adkeynaynaa carabkeena in dalku 4 sanoba mar doorasho la qabto oo maanta doorasho wadar ogol ah la qabto waxa damaca ah iyo kuraas jacleysiga iyo isku adkeynta iyo wax ay soo kordhinayaan laba arko markii kulanka uu soo dhamaaday kadib ayaa warbaahinta loo aqriyay nuxurka qodobada ugu muhiimsanaa ee laga soo saaray warmurtiyeedka ka soo baxay kulankan kow odayaashu waxay adkeynayaan in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo taas oo ah doorasho la isla ogol yahay dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dowlad goboleedada labo in 4 sanoba doorasho dhacdo waa waxa kaliya ee bulshada Soomaaliyeed heshiis ku tahay si loo dhowro wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa in madaxda dowladda federaalka ay xil iska saartaa in aan laga weecin wadadaas saddex waxaan soo jeedinaynaa in loo dhabar adeego shirka dhuusamareeb saddex si loo gaaro wadar ogol doorasho uga dhici karto dalka lagana feejignaado dano qaas ah kuwaas oo burburin kara shirka dhibaatana u horseedi kara dalka iyo horusocodkiisa afar waxaan ka digaynaa isku day kasta oo madaxda dawladdu ku raadinayso muddo kororsi haddii ay jirto cid ku fakaraysa waqti dheeraysi waxaan leenahay waa arrin lagu hungoobi doono wixii ka dhashana waxaa mas-uuliyadeeda qaadi doonta ciddii ka shaqaysa shan waxaan bogaadinaynaa taageerada beesha caalamku had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed waxaana ugu baaqaynaa inay sii wadaan ama sii wadaan garab istaagooda inta dalku isku filnaasho ka gaarayo عمر محمد صومنا يونيفرسال تي في مقدشو